طبعا لقيت رقيت استحاض وركب على قناه مسجد عالم كودن وسقالك بشي ابريل لا تناطنيو لا تناطنيو لا طبعا مدحونا امريكان كاتشو بايدن ايام ومركله سو ساري باقو ادري ددك مسلمين تي دنيده جوجا او اوغو باقي اني ددك طنيرتا اي عاويه مدحونا دلك امريكان كاتشو بايدن ايام وحا او دليل سدي ايات قرانه يا حديث كسغنادي سبنها اسغ او مركاسي دلبداي ان اي ددك مسلمين تا خليغان رمضان او اسكو سو دوغانيا استمكانا بلشو اسكو مانيا inay Sofiyan wuxuu ugu yeedhay u gurmasho dadka danyarta gaar ahaan dadka caruuraha yar yar ee caruurta yar yar dhamaan dadka ku kala sugan dunida oo dhan waxay ku jiraan diyaar garowga isla markaana waxa ku jira dadka Mareykanka u dhashay ee daafaha caalamka kala jooga iyo kuwa Mareykanka sugan kuwaas oo u dabaaldegaya waqtigan iyo bishan barakeysan oo ay doonayaan inay xoojiyaan xiriirkooda dhinaca iimaanka iyo waliba inay bulshooyinkooda ay isla sameeyaan istaafin isku sabr iyo sidoo kale inay isku naxariistaan isku danqadaan waxayna caawinayaan dadka u baahan ayuuri farxadooduna waxay la qaybsan doonaan ku ay jecel yihiin eelkooda sida daraadeed waxaad ogaataan ayuuri mar walba inay noqoto in wax kasto yar oo aad wanaaga oo aad samayso oo ay noqon doonto mid aan ka dhumin ayuuri oo wax yar oo kasta lagu xisaabi doono taasoo uu sheegay in quraanku seesi u sheegayo surada salsala ee imaartay aayadeed ugu dambeeya ay sheegayaan ayuu wuxuu sheegay in ay taasi tahay waxa aad iyo aad uu kugu fudud inaad wax aad u yar xitaad bixiso taasoo ku caawinaysa sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan waxyaalo badan oo uu sheegay in subanaha laga bartay wuxuu yiri maalin walba waxaan aragnaa dhacdooyin qalbi jab ah oo ku saabsan dad noloshooda waayay iyo sawirrada qoysas iyo caruur dhibaato ka haysato sidii ay u noolaan lahaayeen masiibooyinkan waxay xasuusinayaan bini'aadamnimada aan wadaagno iyo sida isku midka ah ee diimaha wanaagsan uga qabaan mowqifka khalka ah waxaana ku jira islaamka oo sheegay in mar walba dadka kale siino waxa nafteena la jecel taasi waa xadiiska subanaha iyaduna ka sugnaaday ee ahaa walaalka la jeclow waxaan naftada la jeceshahay dad badan ayaa arintaasi ka hadlay waxaana hadda koor Mr. Biden lagu qabsaday dood uu madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka uu la lahaa kaasoo yiri waxaad arki doontaa qaabkan cashuurta u celiyo ayuu markaas yiri insha Allah taasina waxa dad badan ay ku sheegeen inuu nin karu yahay nin markaas ka warqaba islaamka ama aqoonta islaamka hadda waxa jira dad badan oo adduunka ku sugan oo diinta islaamka ku taqaasay waxaa jira barnaamijyo islaamka laga diyaariyay wali warbaahin caalam islaamka diyaariyay sida barnaamijka Khalifa la yiraahdo Tifical Tsiira laga diyaariyay qaybta Ingiriiska waxaa jira dad PhD-ga cilmiga la yiraahdo ku dhameeyay culuunta islaamka iyo taariikhda islaamka laakiin aan muslim ahayn taa macnaheedu waxa weeye qofka aqoontiisu iyo waa kala labo iyo arrinta iimaanka halka dagaal socotaan oo rakib calaad dhinaca dunida caalam kordhan doonaysa qiimaha leh ee isla intayna ka bixin wararkaasi Joe Biden madaxweynaha dalka Mareykanka waxaa dhacday qisal yaab leh oo ku aadan sida adduunka siyaasadda isku bedelayso mar walba warfadhi media oo shabakada iyo warbaahinta ballaaran waxaanu kaga hadalnaa isbeddelada caalamka waana sidaas toos aan u doonayna Soomaalidu in ay adduunka ku xidhnaato taas waxay ku tusinaysaa danta joogtada ah ee siyaasadeed iyo waliba in aysa siyaasadu sideeduba aysan ahayn mid meel iska fadhida labadii dalashada isnimcaa ayaa maanta isjeclaanaya jacayl ma jirayo macnaha laga xijiid yeelanaya labadii shalay kala gidsnaa ayaa maanta isku soo dhawaanaya kuwii shalay iska soo horjeeday ayaa isku meel ka soo ridaya kuwo aad u kala durugsanaaba isku dhawaanaya waxaana keenaysa duruufaha iyo marxaladaha siyaasadeed ee isgadgadoobay ee dunida taasi waxay ka dhigan tahay xubno labada aqal ee Mareykanka ka tirsan ayaa warqad waxay u qoreen madaxweyne Joe Biden waxayna kaba dalbadeen iyadoo hadda maalmo ka horna warqad kale ay jirtay oo aan taana xusi doono waxay ka dalbadeen in la taageero oo si weyn loo taageero ismaha ciidan iyo waliba awood dhinaca cirka oo Ukraine ay yeelato sida weyn oo kaliya loo taageeri karana ay tahay in loo iibiyo lacagta laga shubo oo loo iibiyo diyaaradaha Bayraktar TB2 ee dalka Turkiga soo waxay ku tilmaameen diyaaradahaas inay yihiin kuwa kaliya ee carqaladeyn kara ay yiraahdeen gawaadhida gaashaaman hubka waxay yiraahdeen gantaalaha ballistiga iyo sidoo kale waxay yiraahdeen gantaalaha cruise missiles ka badda kasoo dhacay ee dalkaasi ugu duqaynay saraakiishani waxay sheegeen in ay muhiim tahay taas in loo dhug yeesho wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu ayaa aragtay warbixinta ay qoreen xubnahaasi oo ka mid yahay Andy Kim iyo Jason Crow iyo xubno kale oo ka mid yahay Peter Meyer waxayna sheegeen in ay dawladda dalka Mareykanka laga rabo Bayraktar inay u aragto alternative ama ay u aragto mid wax ku ool ah oo meel kale loo guuri karaayo taasoo ka dhigan yaray inaan caawiyo sidoo kale waxay sheegeen in ay gantaalaha Stinger ka loo yaqaan iyagana lagu caawiyo dalkaasi taas waxay ka dhigan tahay ay yiraahdeen in ay tani noqon doonto
dalabkii ugu weynaa waxaana arinta saxay 44 xildhibaan oo aqal kongreeska ka tirsan waana dalabkii ugu weynaa ee dal ka Mareykanka xubno ka tirsan siyaasintooda ugu badan ay isla saxaan in dhaweeyto taasoo ku aadan in hub wadan islaam ah soobiyo la dalbado in loo iibiyo dhanka kalena iyadoo taasi ay jirto ayaa dhawaan waxa jiray xubno iyaguna dalbanayay in aan laga iibin diyaaradaha F-16 ka dalka Turkiga laakiin dawladda dalka Mareykanka ayaa shalay ku dhawaaqday in ay arintaas sii wadi doonto isla markaana aysan ka labalabay doonin iyadoo ku tilmaantay inay noqon doonto mid muhiim u ah gashaanburta NATO dhanka kalena iyada oo adduunku dadna oo runtii cuntadii iyo noloshii uu la daala dhacayo oo maartay itxaanka dadka itxaanka kooda jiraan qofkii waxa haystaan itxaanka ku jira kii kala ee waxa haystaan itxaanka ku jira ayaa saddex nin ayaa waxay qaateen markaasii dayax gacmeed ay ku kareysteen $160 million si ugu soo dalxiisan hawada muddo yar oo kooban arintaas waxa la sheegay inay nimankaasi gaari doonaan horta waxay ka duushay xarunta la yiraahdo Kennedy Space Center oo ku taala Houston gobolka Texas dalka Mareykanka waxayna gaarayaan International Space Station ISS waa xarunta dhexe ama saldhigga dhexe caalamiga ah ee dunida korkeeda ku yaalla ama aan dhaho cirka sare ku yaalla ama samada sare ku yaalla waxaana la sheegay xubnahan in ay bixiyeen lacag aad iyo aad u badan mid kastana wuxuu bixiyay lacag ayaa la yiraahdo $50 million si ay space-kaasi u wada kareystaan saddexdaas nin waxay kala yihiin Larry Connor oo asagu waa ninka maamula real estate-ka magaryaha Ohio real estate group loo yaqaano iyo McPathy oo ninka markaasi iska leh shirkadda loo yaqaano The Canadian Investment Firm iyo Aiton Steve waa ganacsadihii hore sidoo kalena ciidanka cirka ka haajiray maal qabeen ah ee dalkaasi Israel ka soo jeeday asal ahaan waxa ay sheegeen dhamaantood in ay lacagtan ay ka kareysteen space-ka ay ka kareysteen shirkadda SpaceX noqotoonto mid ay ku faahfaahisteen sidaa kala wareegay waxaa lagu tilmaamay markaasi dalxiiska ugu qaalisanaa ee caalamka mar soo mara ee dawasna qiimaha leh qodobka ugu dambeeya dawladda dalka Ethiopia maxkamadeeda sare ayaa waxa ay qaybta la dagaanta argixisada ayaa xeer ilaalinta heer federaal ay ku amartay inay maxkamad hor keento hoggaamiyahaashiya hoggaamiyaha TPLF ta depression iyo waliba afyeenka Gitau Ebreda sida ay sheegayso maxkamadaasi go'aan ay soo saartay dawladda ayaa sidoo kale ugu baaqday xubnahaas ka mid ah TPLF inay iska soo xadiriyaan maxkamada iyadoo oo dawladdu ay u baaqan ay ku baahisay warbaahinta iyo wariyaha ka soo baxa caasimadda dalka ee Addis Ababa geesta kale booliska ayaa iyaguna dhinkooda waxay sheegeen inay sababo amni dartood ay ku adkaatay soo qabashada xubnahan u sarreeya kooxda oo dambiyo argagixisnimo lagu helay dhowr jeer TPLF wali ma jiraan wax war ah ay ka soo baxay laakiin bari ugu dambeeyay waxa socday wada hadallo iyo wada wadayn xoogan qaybta afraad dawad qaateen dawadeed.